kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muuqaalkeena qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu si kulul u cambaariyay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo kala duwan ayuuna sidoo kale uu kala dul dhacay waxaana uu si guud ugu eedeeyay nidaamka dastuurka uu bedelay dhaleecayn kulul ayuuna sidoo kale uu wajahayaa dastuurka uu shalay u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wili maamulada galmudug iyo koonfur galbeed midna ma taageerin mana diidin dastuurkan oo markaasi afka labada farood la wada saartay waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in isbedel xoogan oo xilligan uu jiro taasoo saameyn ku yeelan karto nidaamka dawladnimo ee wadanka waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa mid kamid ah culeysyada siyaasadeed ee ugu xoogana kaasi oo kaga imaanaya qaar kamid ah saaxiibadiisa siyaasadda iyo sidoo kale kuwa kale iyagana markaasi ka aragtida duwan qodobadaasi oo dhan ayaana sidoo kale muuqaalkeena aynu ku dul istaagi doonaa marka hore soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay 9 bisha 3 ee Maarso ee sanadka 2026 haddii aynu ku bilowno madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul u cambaariyay una dhaleeceeyay wax ka bedelkii lagu sameeyay dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday madaxweynaha uu mudxiliidkiisa uu dhamaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu sameystay waxay xoojinaysaa qatarta ku gadaaman dawladnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed mowqifka dawlad goboleedyada ee ku saabsan ilaalinta dastuurka dalka xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo matalaya bulsho badan iyo sidoo kale madaxdii iyo mas'uuliyiintii hore oo wadajir uga soo horjeeda hanaanka markaas loo maray waxay dhammaan arrimahani ay muujinayaan in aanu jirin heshiis bulsho iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo sharciyad siinaya tallaabadan saxiixa sharci darrada ah ee maanta uu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi uu ka soo horjeedaa habraaca uu markaasi uu qeexayo dastuurka ku meel gaarka ah waxaana uu kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa in uu ka soo laabto jidka heshiiska lagu yahayna sidoo kale uu yimaado muddo kooban markaasi maadaama ay ku dhiman tahay muddadii xilhayntiisa ahayd waxaa sidoo kale muhiim ah in uu talooyinka loo soo jeedinayo uu qaato sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in aanan marnaba laga yeelaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo taas ayuuna sidoo kale uu tilmaamay in ay tahay mid markaasi saameyn ku yeelanayso nidaamka siyaasadeed ee wadanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalinnimadii shalay ahayd waxa uu saxiixay dastuurkii ay toddobaadkii hore wax ka bedelka ay ku sameeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu saxiixay waxa garab taagnaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshe Cabdullaahi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay tani muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliya sidoo kale laga gudbay qobqobnaantii iyo sidoo kale dastuurkii muddada adag markaasi qabyada ahaa taas oo tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay taasi ay soo gabagabowday sidoo kale muhiim ay tahay in dadku ay markaasi ay raacaan hanaanka iyo nidaamka dawladnimo ee wadanka waxaa si weyn markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeynayaa in uu markaasi uu saameyn uu ku yeelanayo dastuurkan waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in wax ka bedelka dastuurkan ay markaasi ay tahay mid uu ku doonayo muddo kororsi taasoo madaxweynuhu oo kal hore markaasi uu sii diyaarsaday maadaama mudxilhaynta madaxweynaha laga dhigay 5 sano madaxweynahana mudxiliidkiisa 4 sano uu ku egyahay dastuurkan uu haatan 5 sano siinayo 1 sano ayaana sidoo kale u dhiman taas ayuuna sidoo kale uu qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeedkii ugu xoogana ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayaa kaasi oo kaga imaanaya mucaaradka iyo xubno ugu dhow saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda maamulada galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed ilaa haatan kama aysan hadlin arrinta dastuurka waa dood taagan oo si weyn markaasi u saameynayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana sidoo kale durbaba markaasi u muuqataa in ay tahay
hanaankan mid markaasi uusan dib ugu soo laaban karin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan madaxweynuhu uusan qaadin tallaabo kale oo dheeraad ah iyo sidoo kale haddii uusan la imaanin isbedel waxa ay markaasi ay keeni kartaa in arintani si dhow ay saameyn ugu yeelato sidoo kale madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed sababtay ugu aaminsan yihiin arinta wax ka bedelka dastuurka ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay culays siyaasadeed oo ay markaasi ay la kulmayaan tani waxaa sidoo kale loo arkaa mid markaasi muujinayso hanaanka iyo sidoo kale in dhinacyadu ay markaasi qiimeynayaan xaaladda siyaasadeed maadaama muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gabagaba ku dhowdahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guulaawe oo kaliya ayaana sidoo kale soo hambaliyay iyo maamulka waqooyi bari oo isagana curdun ah oo dhawaan markaasi la sameeyay halka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed aysan markaasi soo hambaliyeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagana horey ayay u diideen oo dastuurkan waa ay qaadaceen waxaana sidoo kale ay tilmaameen in aysan marnaba yeelaynin oo aysan marnaba aqbali doonin kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ayaa waxay sidoo kale ka soconayaan magaalada Muqdisho ololuhu ma ahan mid sahlan cadaadiskana waxaa sidoo kale lagu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha Ramadaan markay soo gabagabowday kadib waxaa lagu balansayaa shir weyn oo ka dhacaya magaalada Garowe gobolka Nugaal sidoo qorshuhu yahay haddii ay markaasi wax isbedeleen mucaaradku waxay doonayaan in awood ay madaxweynaha ay gacanta ku qabtaan maadaama wada hadallo ay markaasi wax ka soo bixi waayeen waxaana durbaba markaasi arintani si weyn ugu shaqeynayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed labadan madaxweyne ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi wadaan culays siyaasadeed markaasi la saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay soo hambaliyay waayaan waxay markaasi u muuqanaysaa in dastuurkan uu taageero weyn uu ka heli waayo dowlad goboleedyada maadaama laba dowlad goboleed ay hore u diideen labana markaasi haatan ay ka gaabsadeen diidmada uu dastuurkan uu la kulmayo waxay sidoo kale muujinaysaa arrin aanan marnaba sahlanayn iyo sidoo kale mid saameyn toos ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah markaasi ugu yeelanayso kulamo waaweyn ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamadaasi ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay si toos ah u dhaxmari doonaan xubnaha mucaaradka qaarkood waxaana sidoo kale kulamadan ay yihiin kuwa ka duwan kuwii hore inta badan mucaaradka waxaa lagu eedeeyaa in aysan saameyn weyn aysan lahayn sidoo kalena tallaabooyinka ay qaadayaan aysan inta badan ahayn kuwo si weyn markaasi wax ugu dhimi kara awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale markii hore uu inta badan ugu guuleysay in xubnaha mucaaradka uu kala furfuro laakiin haatan waxa ay mar kale ay dib ugu bilaabatay in ay iyagu ay isku yimaadaan sidoo kalena kala furfurkii ayaa meesha ka baxayo durbaba sida markaasi la dareemayo awoodda mucaaradka ayaana sidoo kale la isku geynayaa waxaana soo baxaya warar kale oo dhinaca kale tilmaamaya in mucaaradka ay dowlado shisheeye ay taageero ay keliyaan dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in toddobaadkii hore garoonka diyaaradaha cadde magaalada Muqdisho ay ka dejisay lacag malaayiin ah taasoo loogu talagalay xubnaha mucaaradka si ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ugu sameeyaan sidoo kalena uga hortagaan tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxay sidoo kale u muuqataa in lacagtaasi aysan saameyn aysan ku yeelanin laakiin haatan ayaa mar kale waxa uu qorshuhu yahay in dib loo bilaabo arrintan hanaankan waxa sidoo kale ay noqonaysaa mid markaasi laga dareemi karo in ay noqoto mid si weyn saameyn ugu yeelato haddii durbaba aanan arrimahan oo dhan aanan si degdeg ah loo bedelin waxa ay markaasi ay muujin doontaa sidoo kale ay noqon kartaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay saameyn ay ku yeelan karto Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaga kulamadoodii gaarka ayay ka wadaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sidii markaasi loo qaadi lahaa tallaabooyin cusub oo looga hortagayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka oo olole si weyn loogu diidan yahay laga wado Puntland iyo sidoo kale Jubbaland halka mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyagana ay markaasi wadaan tallaabooyin kale oo noocaas ah haddaba waxyaabaha ka soo kordha kulamada soconaya diidmada madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararkeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa